galmudug axmed cabdi kaariye madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen xubnaha golaha wasiirada xildhibaanada golaha wakiilada galmudug saraakiisha dhammaan marti sharafta halkan joogta dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib waxaan rabaa inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo madaxweynaha afurka qiimaha badan oo noo sameeyey iyo soo dhoweynta aada iyo aada ugu mahadsan yahay waxaan kaloo rabaa inaan u hambalyeeyo in ilaahay xilka ku ceebtiro mas-uuliyaddana u fududeeyo golaha wasiirada cusub ee madaxweynuhu uu dhisay baarlamaankuna shalay ansixiyey sidoo kalena aan uga mahad celiyo baarlamaanka kalsoonidii ay siiyeen xubnaha golaha wasiirada inay adeegayaal u noqdaan galmudug intaas kadib aniga hadee xildhibaanadii federaalkan ka jooga hadda saaxiibadii kale waa maqan yihiin ayagaa marka magacooda ku hadli doonaa insha allah waxaan rabaa marka hal midna inaan xildhibaanada idhaahdo hal midna inaan idhaahdo golaha wasiirada xildhibaanada waxaan rabnaa caawa dee weli hadda fursad saan oo kale iskumaan heli inaan u malaynaa marka laga reebo hal maalin oo baarlamaanka aan idinku imid oo dastuurkii xeerosaadka aan sharaxaad ka bixinayay iyo sida baarlamaan u shaqeeyo weli hadda munaasabad sidaan oo kale iskumaanan helin marka horta waxaan codsanaynaa inaan saafin wixii layska sheeg annaguna waa idin xamanna adinkuna waadna xamateen kolleyb marka wixii horeu jiray in halaydhali laga noqdo horta waa codsanaya nin ree mudug aad kor waxaa li ninuu hal ku qabsadaa li marka hashii markuu kula dhagay oo lagu soo baxay waxaa la yidhi yaa markhaati kuwa nin maqanuu marka markhaati u qabsado ninkii sidii loo sugayay muddo laba bilood markuu maqnaa ayuu maalinkii dambe geedkii markhaatigii lagu furay yimidaali marka waxaa la yidhi hebelow ninkaan odagaa markhaati ku qabsaday marka waxaan rabnaa bal sidii ay waxu jiraan inaad nooga warantee bal war hashaa lay tuso yidhi hashiyaa la tusay isagaa iskalu yidhi ninku waxaa la yidhi ninka ma aragta oo musoo waraysa ma arkinuu waaye waxaa la yidhi hashaan la isku haysto halaad taqaanood aqoon u leedahay miya adig oo aada ninkaan inta soo weydiiday oo ku yidhi hashaan anaa iskal mayuu yidhi waaye ninka waxaa la yidhi inta u tagtid soo warayso waxaa dhahdaa war hashaan adi miya iskale maxaase lagugu haystaa wuxuu yidhi nin anoo maqan markhaati ii qabsaday markhaati igama rabin hiila uga rabo yidhi waan u hiiliyay ninku hasha isagaa iskale annaga marka horta waxaan rabnay intaanta markhaatiga furin ka hor inaan inta idin soo marno adinkunana soo martiin aad bal horta axwaashana weydiidaan aan rabnay xumaan kale horta maysa jirin baarlamaan waxaan rabnaa marka in wixii laga soo gudbay ay sidoodii ahaadaan galmudug oo labadan taban taabiyo oo gacmaha la isqabsado oo qolo waliba dhinac ay uga aadanta ay ka qabataan ama federaal ha noqoto ama dowlad goboleed ha noqoto dhammaanteen la huri maayo inaan gacmaha isqabsano galmudug la taban taabiyo intaas waxaa ii dheer imaanka wasiirada ah oo saaxiibada yore galmudug runtii marka laga hadlayo galmudug meeshaan waxaa la sheegaa inay ka jiraan himilooyin aada iyo aada u ballaaran ama perception dadku ay ka qabaan ay leeyihiin galmudug wax weyn ayaa runtii ku soo kordhay kana soo socda waxaan rabaa marka dareenkaas horta dadku ay qabaan oo dibu xoreyn leh oo horumarin leh oo kaalintii galmudug ay ku lahayd soomaaliya leh intaba horta agtiina u yaallaahi waxaa la rabaa inaad inta kalsoonida dadku idin siinayaan iyo waxa laydinka sheegaayo inta gacmaha ku qabsatiin maskaxdiinnu iyo indhihiinnuba inay kor u taagan yihiin sidii arintaas looga mira dhalin lahaa nin oo ree waqooyiga hadda kor waxaa la yidhi xamar tegin marka gabadhii xamar u guursaday yaali gabadhii ura u yeelatay maalinkii dambaa fool qabataa layidhi marka isbitaalku geey isbitaalkii markii uu geeyo gabadhii ay dhashay ayaa umulisadii markay soo baxday wuxuu yidhi yaa layidhi gabadhu maxay dhashay markaasay tiri yaa layidhi igaaray dhashay nimankaasuna igaar waxa la yidhahda maba yaqaanaan isagoo wararsan oo isle igaarka la sheegay mabahlaa muxuu yahi ayuu laabtay gurigiisii markuu tegey ilaan gabadhii isbitaalka ku jirtaa weli lama soo bixin ayuu mid saaxiibkiisa oo ayaan joogay wuxuu is yiri malaha isagaa kaaga ogaalsan oo xaggay iskala yimaadeena bal weydii wax igaar loola jeed malaha nin hadda saas magaalada inta ugu faalalay si fiican u fahmay
lahjada meeshaan ka jirta ma ahayn. Markii uu weydiiyo yiri rigaar maxaa loola jeedaa salaanta igaar ee dhashaa la yiri iyo wuxuu yii waxaan u malayna yiri marka ugu yaryahay inuu yahay libaax saddex jira gelbudubarta marka waxa laga sugaay markay ugu yartaa waa libaax saddex jira waxaa la rabaa waxa laydinka sugaya inta kor fiiridiin insha allahu rabitaanka dadka iyo sida ay wuxu doonayaan inaad adinkuna inta ulaad tacabirtiin la isku dayo boqolkiiba boqol yaan la gaarsiinin haddii boqolkiiba konton ama boqolkiiba lixdan lasoo gaarsiiyo waxbaa lasoo qabtay kuwa kalaa sii dhammaystiri dooneen adinkuna inaad mas-uuliyad gaar iska saartiin insha allahu haddii alla yidhaahdo annaga galmudug tabantaabanteedii iyo wixii karaankeenna inaan la qabanno heer federaal oo xuquuqdeedii u doonno diyaaraan u nahay insha allahu haddii alla yidhaahdo madaxweynuhuna isagaa nagu hogaami doona waxaan rajaynaynaa insha allahu wixii hadda ka dambeeya midnimo iyo horumarka galmudug inaan ka wada shaqayn doono insha allahu sidaan u idinlahay aad iyo aad u mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh